gudoomiyaha degmada Breeda Abshir Maxamed Axmed iyo xilibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Breeda ayaa kormeer ku tagay wadada la fagaaray oo ay roobabkii dhawaan ka daay Puntland ay waxyeeleeyeen. Gudoomiyaha ayaa baaq u diray dawladda Puntland si ay wax uga qabato wadada la fagaaray oo halbowle u ah gobolka Gardafu. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan: roobka da'ay Puntland wuxuu geystay khasaarooyin kala duwan iyo faa'iido iyo khasaaro labadaba. Annaga ilaahay in nasiib wanaag annagu faa'iido aanu ka helay, laakiin waxaa jira khasaaro aanu la wadaagno bulshada inteeda kale. Degmada Breeda waxaa soo gala saddex waddo. Midi waxay ka timaadaa dhinaca iyo Xaabo, waa Qooriga, waa naga go'an yahay. Midi waxay ka timaadaa dhinaca iyo Baargaalo, waa wadada la fagaaray iyo Xoogaado, waa go'an yihiin. Hadda aniga iyo warta aan la socdo, waxaanu ka soo baxnay Breeda, waxaanu soo marnay tuulooyin badan oo ay ka kooban tahay degmada Breeda. Tuulooyinkaas aanu soo marnay, wax dhibaato weyn ma jiraan, laakiin waxaa jira isu socodka wadooyinka tuulooyinka u dhexeeya iyo degmada Breeda, wadooyinka gala oo go'ay. Saakay marka aanu ka soo baxnay tuulada Mayro, waanu soo galay Lafagaaray, waxaanu soo aragnay meelo badan oo ay wadadu ka go'an tahay. Bayda Gooye ka go'an tahay, dhariinta meel la yiraahdo ay ka go'an tahay, Dhoolisma Gudbada ay ka go'an tahay, Buuqda ay ka go'an tahay. Intaas waad arkaysaan meeshaan hadda ka hadlayo waa Dhoolisma Gudbo. Aad bay uga go'day. Bishii lixaad baa ugu dambeeyay markii wadada tan la sameeyey, samayntii ugu dambeysay, iyadana dhib baa lagu arkay. Markaa dhammaan madaxda Puntland ugu horreeya, madaxweynaha dowladda Puntland, golayaasha wasiirada, golaha baarlamaanka, nabaddoonnada, uqaasha, waxgaradka, ganacsatada, ismada gobolka Gardafu, dhammaan madaxda kala duwan ee gobolka Gardafu, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadadan markaan dib uga sheekeeyo, wadada tan 2004 baa la bilaabay. Waxaa xilligaa joogay maamulka Cadde Muuse, Allaahu naxariiste, qayb libaax buu ka qaatay. Markasta wadada tan aan joogno oo la fagaaray ma aha wada keliya ee gobolka Gardafu uu furo ama uu ku filan yahay, waa wada reer Puntland oo dhan ay ku xisaabtamaan. Waa wada marka ay go'do laga wada shaqeeyo, waa wada uu hoggaaminteeda iyo wax ka qabashadeeda mar walba uu yeesho xilligaa madaxweynaha jooga. Sanadkii hore markay wadada tolgoda madaxweynaha Puntland, golayaasha wasiirada, ganacsatada reer Puntland kulli waa isu taageen, dakhli baa la ururiyey, waa la isu taagay, meelba waa laga hadlay, meelba waa la isaga yimi. Weli dakhligaasi waxa weeye wuu yaallaa, weli ma suuroobin in lagu hawshaa lagu qabto. Waxaan ku suganahay haddeer Dhoolisma Gudbo oo ka mid ah meelaha ugu khatarsan ee go'ay, walow ay go'ayeen meelo badan wadada, laakiin ay ka mid tahay meelaha dhaawac culus u soo gaaray, taasoo aysan ahayn markii u horreysay ay go'day. Ay tahay meel iyo meelaha ugu muhiimsan ee soo noqda ee badanaa sanad walba go'ah, xilli walba roobdo go'da, walowse sanadka ay kasiiba dhib badan tahay oo xataa shubkii horey loo dhigay meesha uu qaadmay oo uu fugay, xataa birihii baa banaanka yimi sanadka, way ka duwan tahay sanadii horeeto dhibsii soo gaartay. Waxaana u rajaynayaa cid walbo aragta inay ka qayb qaadato, sababtoo ah wadadu waa waxa ugu muhiimsan ee wax lagu bixiyo. Waxaan ku suganahay gudaha gobolka Gardafu, gaar ahaan wadada la fagaaray. Wadada tan ayaa ah wada halbowle u ah gobolka Gardafu. Khasaarada iyo dhibaatada gaadhay wadada tan waxaa idinka waramay gudoomiyaha degmada Breeda iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Breeda, Salaal Ibnu Salaal, warbaahinta S B C degmada Breeda. Anugusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.